تم نادي الجمهورية الفدرالية الصومالية أيام ما أنت عد قعنتاجا كومي المرية أفر عطوب أو كمي دشان يطوبان كعطوب وككو مي هاي دستور كالصومالية كاسو لغو سلايي دونيستا مدحوينها حكم كتشوغا لن عيب بدان أيا دي دان شرعية دا هادا لغو أنسحي عارنتا سيدو كلا هنانك لغو ماري أو هري هبرا عيدا لغو مرانسانا هادا نسيدا لغو أنسحي وحاد دوليا اللهو ماك يدر حوق بدان كدي مركي هول كبارلمان كلا حقيقنا ياني سنتين ترد لغو باحنا إنه كورا مهام بلحيان لوان بيلو تريد قودة برلمان كوكوية تمناد مدحوين حاسا الشيخ أيام ما انتقاتي دباها ينو حوق قساري تهيدا ونكولية هلوس عبيو تاسا صواف شاري سواح كستو اللي قفلان كراي وربينتا واحي نكوية قناد عدوين كاللقي يريد دستور كعصب دغن قل كيسا من نمضة صوماليا عبشادة مدحدي هورا يفل شادة اللي ايجي كرا وحو قرى يعطوب كافراد ايد دستور كلان سحيي سيدو قرى يد دستور كعصب awooda dalka ayaa ku ururay sagcanta madaxweynaha oo kaliya isagoo yeelanaya magacaabista iyo riyada ra'iisul wasaaraha tahleedku waa shan sano oo aysan cadeyn sida looga tagay xukunka jagada madaxweynaha waxaa lagu tagi karaa oo kaliya doorasho qof fiicooda oo aan la ogeyn sida ay u dhacayso iyo goorta la qaban doono doorashooyinka dowlad goboleedyada fiila Soomaaliya ayaa go'aaminaysa cidda madaxda ka noqonaysa ma haysto taageero siyaasadeed iyo mid deegaan midna dastuurka taasoo ka dhignaanaysa in cutubka afraad ay ku jiraan dhacdooyin aan fulinteeda xataa haddii la isku raaco madaxweynaha iyo xirtiisa aysan qeexi karin sida lagu gaarayo taariikhaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqday wasiirka koowaad ee uu horeeyay una dambeeyay oo si rasmi ah loolan ugu galay in jagada awooddeeda la dhimo saacadii la doonana la ceyrin karo inkastoo dadka qaarkood Xamse ku aamaneen qodobka daacadda noqoshada madaxweynihiisa haddana Xasan Sheekh ayaa la dagaalamaya saaxiibkiisa oo uu sheegaya inu sana amin sanayn oo abuurayo inuu xilka saacadii uu doono uu ka qaadi karo dhaqan galma noqon doona dastuurka cusub marka la joogo masraxa siyaasadda Soomaaliya madaxweyne kasta oo fadhiya xukunka fiila Soomaaliya ayay hubaaltahay inay u sahlan tahay in marsada baarlamaanka qorshayaashiisa siyaasadeed heerar iyo shacyo siinaya awood la xariirta inuu ku nagaan karo xafiiska balse dhaqan galintooda ayaa aag adag oo ugu dambeyn soo ilaaya dhammaan doonista uu ku bixiyay malaayiinta dollar ee ka mid ah dhaqaalaha dowladda dastuurka cusub ayaa mid ku saleysan heshiiska Maarj 2023kii ay Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran oo ay barnaamijyo ka ahayd Puntland kaasoo lagu saleeyay wax ka bedel sida qodobka kursiga ra'iisul wasaaraha oo iyagu isla go'aamiyeen laga dhiga madaxweyne ku xigeen qorfayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dastuurka uusan noqon doonin dhaqan gal balse uu horseed u noqon doono oo kaliya dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska Soomaaliya iyo inuu fogaayo kalsoonida Soomaalida dhexdeeda ee la xariirta midnimada dalka iyo in la wada yeesho nidaamka dowladnimada luuna niyad samaado hurka siyaasadda ee uu bilowday fiila Soomaaliya sida ay tabisay Galen Media maalmo kor dastuurka la ansixiyay ayaa ah mid aan heshiis siyaasadeed ka haysan dhinacyada wadaaga ku ah siyaasadda iyada kooxda hadda aan diidmadooda banaanka keenin ay qabaan inuu yahay mid aan waaqici ahayn kana turjumayn masiirka Soomaalida ee xilligan in madaxweynaha Soomaaliya uu dhaqaaqo socodsiinta dastuurka waxaa loo arkaa mid aan waxba ka bedeli doonin diidmad adag ee uu kala kulmay Puntland oo ah dowlad goboleedka ka dacda weyn dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya ka soo hanaqaaday sanadkii 2000 madaxdii hore iyo siyaasiinta dibad jooga afarta dowlad goboleed ee qaybta ka ah qorshaha Xasan Sheekh ee dastuurka cusub ayaa iyaguna loo arkaa inaysan daacadnimo jirin xilligan durbina waxaa la saadaalinayaa inay ku kala dhaqaaqi doonaan qodobka sida weyn u taabanaya dhankooda ee la xiriira dhismaha guddiga doorashooyinka labada heer ee uu soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekha kaasoo fiila Soomaaliya rajeynayso inuu qabto doorashada labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada saaxiibada madaxweynaha ayaa tabinaya inay soo dhisan doonaan madaxweyne goboleedyaal bedeli doona xubnaha hadda xafiisyada jooga walaa aan loogeyn sida ay tani dhaqan gal u noqon doonto laakiin madaxweynaha ayaa xoogga saaraya in labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle inuu maamulkooda yeesho ila xoogaal ayaa sheegaya madaxweynuhu hadda ciyaarayo aragti kale oo ah in dowlad goboleedyada isku soo taaga ama uu caqabado u arko oo siin kara hal sano oo muddo korrin kale ah taasoo sida ay sharciyadeedu sax ku noqonayso la isweydiinayo diidmada dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa dhabaha u xaareysa fargelinta beesha caalamka oo ah awoodda inta badan joojisa dabca madaxda Soomaalida ee aan suuragalka ahayn kolka ay dhagaha ka furaysaan baaqyada gudaha ee ku aadan in taladu aysan dhaafin gacmaha Soomaalida madaxweyne Xasan Sheekh oo sida looga bartay u damacsan saaxiibada dibadda waxaa loo arkaa mid ugu dambeyn qaadan doona cadaadis ka sheegaya xilli uusan garowshiyo iyo dhagan weel ka heli doonin jalayaasha siyaasadda ee ay wadaaga ku yihiin masraxa hoggaaminta dalka gogosha garowe tallaabaqaadka baarlamaanka ee beddelka dastuurka ku meelgaarka ee dalka waxaa la saadaalinayaa inuu soo dedejinayo shuweynaha ayaa ka tashiga Soomaalida
الغرشين إنه كقب صوم بنت لانت الضباط يدا سوى السعودة كعسوك قول حاركي سوى هاد ضباب بلوضي سياسين أنكروا قادين دين مدى السور كأو قريمة لحوينها يكوى التاقرسان هاد دقار كود وإي كتران لبدا بقلي البرلمان كفدرالك أيه هبالتها إنه آدي دونان قروي أيهو كوهن قوبي بلنقاتك أي كوغتين مصيرك السياسيات هاليسنا أقليين دالكا سعيد دانيوه قامنا يد دولة قبلاتك وقوحوغن سوماليادا نظام كفدرالك إسكوا فقصان سياسيين بدلنا أميسيين وسوي هادا يهد وبدحاتك هايستا تلادا آقا دحي هادا وحا هوريا الله الحيرا يالسيدا أوفالكي يلا إيقي دونو بنتلان أو بدحات واه سوماليا فدرالا مكاد يجيد دونا ميدهو قامسي دادال دالك الدبلو وقعونا يجيد كي هوري بسوي حوادي دونا إن حاسا شيخ للمرو إسلا دبهاس أو دمات كيسا أو كلايهي كلا تقبل شو وقدمين مدحدي هوري يا معارض كهانك كلا كراستا فيلا صوماليا وعي هادا عدي يان ولاعا اي كقبان جهادا اي افكا سارتي تلاذي صوماليا لين عكرنا وحليق دونا سيدا اي اوما ريان قل كلا حرر اسكو اماتي سياسيد وي كوة تان حال كتاقن تاسو هادين لهن لفتر كودا كدقيسا شيكو ين كودا مدلي سياسيد وان عنا ديب يدف منا كو كردين كارين دا qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka India ayaa daabacay warar sheegaya in koox burcadbeed Soomaaliya oo dhawaan qafashay maraakiib laga leeyahay dalalka Iran iyo Bangladesh isku dhiibeen ciidamada dalkaasi India kadib markii ciidamada India ay fuliyeen howlgalo culus saraakiil ka tirsan ciidamada badda India ayaa ku dhawaaqeen isku soo dhiibeen koox burcadbeed Soomaaliya oo afduub u haystay dooni kaluumeysi oo laga leeyahay gudaha dalka Iran oo lagu magacaabo Al-Qamar taas oo ay la socdeen sida la sheegay 32 shaqaale oo dhashay dalka Pakistan kuwaas oo hadda la sheegayo in dhammaantood ay bad qabaan howlgalka ay kooxdan isku soo dhiibtay ayaa ciidamada badda India waxay muddo 12 saacadood ah ay ka wadeen meel qiyaastii 90 km koonfur galbeedka xigta jasiiradda lagu magacaabo Sectra arintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dowladda India dhawaan ay qabatay sodomeey burcadbeed Soomaaliya kuwaas oo la soo taagay maxkamad ku taala dalka India Soomaalida ay indhito qabatay labada jeer waxa ay ka soo jeedaan maamulka Puntland oo aan wali war ka soo saarin burcadbeeda Soomaalida ah ee Puntland ka soo jeeda isla markaana lagu qabtay xeebaha dalkaas India ayagoona saabuun kala doon u qabashay dowlad laga leeyahay dalalka Bangladesh iyo Iran wiilkaygiyo hee bad qabaan howlgalka ay kooxdan isku soo dhiibtay ayaa ciidamada badda India waxay muddo 12 saacadood ah ay ka wadeen meel qiyaastii 90 km koonfur galbeedka xigta jasiiradda lagu magacaabo Sectra arintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dowladda India dhawaan ay qabatay sodomeey burcadbeed Soomaaliya kuwaas oo la soo taagay maxkamad ku taala dalka India Soomaalida ay indhito qabatay labada jeer waxa ay ka soo jeedaan maamulka Puntland oo aan wali war ka soo saarin burcadbeeda Soomaalida ah ee Puntland ka soo jeeda isla markaana lagu qabtay xeebaha dalkaas India ayagoona saabuun kala doon u qabashay dowlad laga leeyahay dalalka Bangladesh iyo Iran wiilkaygiyo hee